وزیر گزار دهرمانی تبیره سومالی لان احمد مومین سید یه مزولین تو وزارت داسی ایا مان تو هر تگی گودی ده چوکت ده گلها گورتی ده سومالی لان میه گودی ده چوکت ده گلها گورتی ده سومالی حلیم سعید عبدالله یاسر ایا و گورین هل کاسی که هلای وزیر کلوی رو کدیگان که معدن تبیره سی وربحین لوگه هلو گلها دوتنا أرمها كيمي دو دكاد كدالتاي إيجود هان رنتي عمالدو إسبيد الحوق لا كيميو مراشالا إيه وحي هيد أي حبا وير نو هيي هذا هين تنوي كوشرتي روبلان وشرتا تي واحد السويدية بعمالدي بكو هيلي نيسي وربحين تي إيه واحد كو غرشيسن يشورب بدن مهلينا أم باطالة مانت نجيستي سواح هالكاسي كالي وزير كهرمرين تبيرها سومالي لان سوكو فهفاهين كبيحيي هالك حالة دبيره أي مرايسو وحانا وشيغين حكومة دو أي ديارسي بخارة دي لغو غوري لها راشينكا بيري لي داي حكومة دو كيب سنيسو إيا كايسو سارتا يدوبا جيستي كلا وحاو كهالي جيستي كلا وحاو شيغين بيري لي داي ني وحسو ساران اي دباتي وين كوهايان بو يدها بيها داميا تاز ناي كودا شقين دونان اي يوري وزارة دو هرمارين تبيها و بالرابط ورنتي مدحوينا جمهورية سومالان لبادو كون ايو ساقالي توانكي ايو بالان قاعدي ان وحيد دالك كسوقا اللي يبسدو حي وزادو مالدو محو هاي وديارسي وحيد اللي يبسن لها marka aan arinta runtii way fuushay way muxuu ahaay balanqaadkaas uu fulay lacagtu kaasha way taalaa waan u haynaa een waxa qabada qoreen noqortay waxa haynaa halkii la dhigi lahaa inay noqoto halkii maanta way dhaabato gabagabo marka weygan ama weyga dambe soo socda kulli waxaanu bilaabaynaa iibkii raashinka soo go'ay dalka hadan ni soo qaato beerleydu aad bay u dadaashay xal mushkilad bay naaysata marka maalin dhawayto aanu soo aragnay oo iyaguna laftooda hadana xal nooga baahan marka Dar es Salaam tignay iyo markaanu deegaanada caasimada ku dhow waxaan tignay waxaad arkaysaa dadkii beerleyda ahaa khudaartii si fiican bay u soo saarayaan laakiin mushkilada qoreyn haysta waxa weeye qofkii ceel buu qodaya ceelkii booydun baa laga dhaaminaya waxaad arkaysaa nin 2000 oo geed leh magaad inaad Dar es Salaam oo 2000 oo geed oo liin macaan leh oo hantida kasoo gali lahayd iyo magaalada oo inaga filan lahaa laakiin ninkii markaa ceelkii wuxuu ka waraabinayaa konton booyad lixan booyad wuxuu ku xisaabtamayaa waxa laga saaray dhirtii oo engegtay iyo booyadii oo biyo isaa isku daba taagan oo la soo waraabinay laga soo dhaaminay beerleydii marka runtii taasna caqabad ba beerleyda nagu noqotay wasaaradda biyaha oo isla kaashanayna dhawaan waxaan doonaynaa inaan go'aan ka gaadhno oo booyadahan meelo gaar ah biyaha si loo kontrolla waa ninkii markuu arkay booyadii wuxuu ku dhaaminayaa waxa gaadhiya lixan kun iyo boqol kun kale ku dhaaminayaan intaas oo booyad baan maanta heli bilay wuxuu samaysan yahay jingad yar buu jaadka iskaga cunaya booyada halkan ba dawada loo gelinaya khudaartii iyo shaqadii beertiin way engegtay marka waa arrin runtii u baahan iyada lafteedu inaan iyadna hoosta ka xariiqno wax beerta dhibaatada ugu weynaa haysataa waa hay-adda WFP la yiraahdo hay-adda Soomaali alla maalintay wax beertaan ee roob fiican u do'o ee ay dalaga goosanayaan waqtiga ay dalaga goosanayaan macaawino keenta maxaad u kala jahayn weydeen hay-adda iyo dadka sababtuna waxa weeyaan mar alla markay wax soo goostaan ee hay-addina wax keento wax caajis noqda iibkii wixii la soo saaray kadibna waxa dhacda inay dadkii ka caajisaan marka dambe ka qarcaan inay wax beertaan si ay dadku u dhiiradaan maxaa arrintaa wax uga qaban weydeen ta saddexaad mayd la tahay inaad dadka bartaan inaanay roob biyaha roobka siday uga faa'iidaysan lahaayeen ee beerahooda nin waliba bal shaqsi waliba xataa kuwan magaalada deganna dhow inay biyaha xidhan lahaayeen qaabka u xidhan lahaayeen weli taama isku daydeen WFP waa run oo hay-adda WFP waqtiya waxay nagu soo beegtaa waxbay raashini keentaa runtii waan isku daynay waan arrintaa aad baan uga shirnay laakiin waxyaabaha aynu soo saarayno ilaa imika weli isku filnaasho maanu gaadhin oo waxaanu ku jirnaa uun waxa weeyaan weli maynaan gaadhin isku filnaasho talabaad qodobka labaad inuu heliyaa waxa weeye raashinada hadda aynu soo saarno dalkeena ka soo go'a
waxay nagu yar isticmaalkiisa oo maalin walba waan ka hadalnaa wasaarad beerahan waa inay nagu raasho ka isticmaalnaa waayo waxaad arkaysaa galaanka hadhuurka ah ama gelayda haddii kun shilin oo lacag uu yahay qofka beeraleyda ah dhib uu ku yahay inuu galaanka hadhuurkii dallacaa waxay ku xidhan tahay mar walba innaga inagu xidhan tahay waa inuu dadkeenna ku dhiirigelinaa gola ahaan aad kaga doodaan dadkana aynu ku wacigelin Cabdiraxmaan Jumbo Aerial TV Hargeysa.